safarada dalka Djibouti ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku xusisay xuska maalinta madaxbannaanida ee dalka Djibouti ku qabatay caasimadda Djibouti Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland gudoomiyaha xilinka labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Dr. Adna Aadan Ismaaciil mas'uuliyiin iyo sidoo kale safiirka Djibouti Soomaaliland fadhiya dalka Djibouti munaasabadani oo qaabkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horeen waxa halkaas ka hadlay Cali Xaamud Jibriil gudoomiyaha xilinka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiqaadir Maxamuud Caatay Fariid wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Cabdixakiin Saciid Bustaale wasiirka xilinka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka xilinka wasaaradda arrimaha dibadda Maayir xilinka caasimadda Hargeysa Dr. Adna Aadan Ismaaciil iyo Cabdiwahaab Maax oo ka socday shirada isgaarsiinta ee Talasom waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Jamhuuriyadda Djibouti madaxweyneheeda ilaa shacabkeeda aan idin leenahay hambal iyo waxaan hambal yeelanaynaa dhammaan ummadda reer Djibouti oo ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayid ummadda iyo shacabweynahaba waxaan leenahay hambal iyo sanadka sanadkiisa ilaahay barwaaqo iyo bashbash ay idinku gaarsiiyo xorriyadda iyo gobonimadaba waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo runtii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteenba inaan idin kala soo qayb galno munaasabad aadka u qiimaha badan leh eed ku xusaysaan maalintii qarannimadeena oo annagana ay noqotay maalintii qarannimadeeda walaamisan nahay dalka Djibouti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo in laba talo walaalaa waa habeenkii ugu horreeyey ee aan ka soo qayb galo waan ku faraxsanahay ilaahay igu simayna waa ku mahadnaqaya waxaan leeyahay jaaliyad idin oran maayo waxaan leeyahay dadka reer Djibouti ee dalkoodii labaad joogo insha allah sida aniga Djibouti laygu soo dhoweeyo waxaan rajeynayaa idinkana Soomaaliland laygu soo dhoweeyo waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Djibouti ujeeddada u macay waxa weeyaan inaanu idin hambalyeeyo oo idinla faraxno oo nu idin kala qayb qaadano farxadda sanad guurada waxaan dilaya shacab ahaan iyo dad ahaanba waanu idinla faraxsanahay dabaaldega sanadka sanadkiisa dabashka barwaaqaa ilaahay ku gaarsiiyey iyo nabadgelyo Djibouti ayaa ku soo jooga hambalyo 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 Xuseen Cumar Kawaaliye safiirka dalka Djibouti fadhiya Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay xaalad kala duwan ee ay soo martay madaxbannaanida dalka Djibouti anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Djibouti magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti magaca barwada koobaad ee Jamhuuriyadda Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayid iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo hubuumadiisa iyo shirigweynaha reer Djibouti oo dhan daafaha adduunyada meeshay ka joogaanta waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan xaggani aan ka hambalyeynayaa oo ka boogaadinayaa in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo golayaasha in guurtiga dhammaantoodba iyo shicibweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay idinkana ciid wanaagsan 26-kii juun ayaad u ciidan waa nila ciidnay.